waxa kale oo aan idin ku wargelinaya in waalidiintu ay caruurta ay ilaaliyaan iyaga ka masuula qof waliba caruurtiisa iyo qalabkiisa inuu isagu ilaaliyo masuuliyadda kale ee guudna uu ku daro insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى دا وضيال إيد وناكسن كل عام وانتم بخير ألقنا كتير وحا فرية شعيب ياسين محمد شعيب حوية واقبا قابياشا إسكد برهدياشا إن قرون كان وفيا لحا فتا ستوفنر ولقوتو كدو إن شعيب هولو البيت قاني سوما أول ما يرى أول ما يرى لكن ساكا قرب بلودن هاوش راح نبدا ما يتضغطي dad badanina way wax ka kala yimaadeen degmooyinka kale ee Oslo magaalada Oslo ay ka kala yimaadeen marka runtii aad baan u badnayn ka waxa naga soo qayb galay dad badan oo muslimiina oo dunida daafeed ka kala yimid oo eeriyada ku nool iyo magaalada Oslo ba de ciid mubaarak ayaan leenahay maadaama aanan chance u helay inaan kula kulmay oo halkan ku wada ciidayno waxaan salaanta ciid halkan ka salaamayaa dhamaan umada muslimiinta gaar ahaan eheladaydii iyo dhammaan reer Oslo iyo reer Stovner iyo dhammaan umada ehel iyo asxaabo dhanba amba saasoo kale ciid mubaarak ayaan leeyahay bilcaam antum bikhayr bilcaam antum bikhayr hal su'aal bay ugu ka hadhay aniga saasoo kale waan salaamayaa dhammaan guud ahaan dadka waan salaamayaa ehel asxaab si guud kula caam antum bikhayr shucayb uu sharax baa torta sax waxaan malee codkii wad helaysaa war rajo weyn rajaynaynaa weyn rajaynaynaa insha allah horta maxaad u sharaxan tahay waxaan u sharaxanahay degmadan Stovner degmada Stovner oo 15 degme ee Oslo degmo ka mid ah weeyaan xildhibaan baa la oran karaa mise waxa la oranayaa waa xildhibaan degmo waa xildhibaan degmo haa oo lambar 9 baan kan nambarkaygu waa lambar 9 baan ku jiraa golahaana waan ku jiraa sanadadan laakiin doorashadu waxay dhacaysaa September marka lambarkayguna waa 9 de codkana qofku waa inuu la baxo bulshadana laga qayb qaato anigu shucaybo horta waxaan ka markhaati kacaya inaad u qalanto in cod lagu siiyo sababtoo ah waxaan goobjoog u ahay oo aan arkaa hawshaad qabato iyo bulshada sidaad tacabka u geliso dhalinyarta iyagana aad kaalin weyn ka qaadato dhalinyarta bogtii aad waqti u samayso ama ciyaarahooda ama abaabulkooda tan oo ugu weyn oo tii cibaadada iyana maasha allah intan ku arkay inaad shaqaynaysay maasha allah keligay ma ahay wax weeye imkaad ay ku joogta dadka kalaas ka haraane marka aad iyo aad ba insha allah tacay ilaahay baan ku baray inuu ilaahay kugu guuleeyo shukran dhammaanteen gunaanadkii dadka waxaad leedahay codkayga la masuulina waa caynkaas ka qayb qaadashadana muhiim ayay u tahay qofka inuu isagu ka qayb qaato doorashada uu codkiisa isticmaalo hadduu doonayuba ay codeynin laakiin qofku inuu codkiisa isticmaalo waa muhiim shucaab isagu toos idi ma lahay coday laakiin anuu waxaan leeyahay odayga codka siiya oo hala gees marina aad iyo aad baad mahadsantahay ana ciid mubaarak baan ku leeyahay ciid mubaarak mar kale ciid wanaagsan kulli caam waantum bikhayr السلام عليكم وعبد الشكور محمد المصنف يشعب واحد كل عفيان السلام عليكم وعليكم السلام